ugu yahay khayraad fara badan oo aada u tiro badan oo ah khayraadka diin. Khayraadkaasi ma jirto wax weli si quman looga manaafacsaday ama looga isticmaalay marka laga reebo qaybta xoolaha nool oo iyaga laftooda ka mid ah khayraadka dalka, balse dalku waxa uu hodan ku yahay oo kale waxyaabo fara badan oo kale sida macdanta. Iyadoo aanay marka dhinac laga eego weli aanay jirin maalgelin ballaaran oo xagga macdanta iyo shidaalka ku saabsan oo dalka lagu sameeyey, ayaa haddana waxaa la og yahay oo si rasmi ah loo xaqiijiyey in dalka aada iyo aada macdanaha kala duwan iyo shidaalkuba ay ugu badan yihiin. waxaa markaasi fafaaluhu muujiyey in xaddiga macdanta ee dalkeennu ay aada u badan tahay, waxaana taasi u maraga iyada oo had iyo goor dadku ay soo qotaan macdano kala duwan, haddii ay dahab tahay, haddii ay dheeman tahay, iyo haddii ay noocyo kale oo macdanta qaaliga ka mid ah ay tahayba, kuwaasi oo had iyo goor dadka reer Soomaaliland iyaga oon xitaa qalab ku filan adeegsanin aadna uga sii qodan ay haddana helaan macdano muhiima. waxaa markaasi ay taasi ka marag kacaysaa hodantinimada dalkeenna ee xagga khayraadka dabiiciga, sidoo kale xagga batroolka ayaa isaguna aada lagu kalsoon yahay inuu ceegaago oo dhulkeenna hoostiisa uu ku jiro. kambiyo badan oo caalami ah ayaa sida aynu la soconay waxa ay dalkeenna ka sameeyeen sahanno shidaal oo baaris ahaa, waxaana ay sahankaasi ku muujiyeen rajo wacan waxaa si hakiyey dagaalkii xilligii siyaad barre ee sdeetankii dalka ka dhacay. iminka ayaase mar labaad ay shirkadahaasu ay doonayaan inay howlahoodii ay dib uga bilaabaan Soomaaliland si ay mar kale ay hawshoodii ay u dhaqaajiyaan, waxaana lagu rajo weynyahay in xaddi fara badan oo shidaala dalkeenna laga helo. waxyaabo kale ayaa jira oo iyaguna dalkeennu uu hodan ku yahay, waxaa ka mid ah beeyada. beeyadu haddaba waxaa laga heli karaa dhaqaale fara badan haddii si wanaagsan looga shaqeeyo. beeyada waxaa loo adeegsadaa waxyaalaha kala duwan oo qiimo leh, dalkeennana beeyadu si weyn bay uga baxdaa. waxaa ugu badan ee beeyadu ay aada uga baxdaa gobolkaasi Sanaaga, inkasta oo qaabka siradraadinta amaba suuq geyntu aanu weli isku dabadicin, kaalmooyin kalena aanay helin, haddana xaddi badan ayay soo saaraan dadka iyagu ka ganacsadaa beeyadu. gobolka Sanaage oo ah gobolka ay beeyadu ka baxdo dalkeenna, waxaa gobolkaasi uu hodan ku yahay khayraad fara badan oo dabiiciya marka laga tago beeyada. sidoo oo kale gobolkaasi Sanaag waxa uu yahay gobol marka deegaan ahaan la eego aada u qurux badan. tusaale ahaan, waxaa gobolkaasi ku yaala meelo fara badan oo nolosha marka la eego la jeclaysan karo ama aynu odhan karno waa ilo dabiiciya. gobolkaasi waxa uu leeyahay meelo bada, beri, buuraley iyo banaano intaba. dhinaca buuraha waxa uu ku yaalaa dhul aada beer ay u dhaadheer yihiin buuruhu. waxaanu tusaale ahaan usoo qaadan karnaa buurta ugu dheer dalkeenna ee Surab in ay ku taalo gobolkaasi Sanaag. xagga ilkuhaynta amaba bilicda, waxaanu soo qaadan karnaa buurta Daalo oo ka mid a meelaha ugu qurxoon dalkeenna jamhuuriyadda Soomaaliland. gobolkaasi Sanaag waxaa jira iyana buurta Tabco oo iyana ah goob nafleydu ay aada u jeclaysato, siiba xilliga barwaaqada oo isha aragtaa aanay ka ag fogaanin. waa kii ninkii abwaanka ahaa ee reer Soomaaliland ahaa, isaguna lahaa mar uu cabirayay quruxda dabiiciga ee buurtaasi Tabco. Tabco ubax ka baxdo tigaadina haraysay teelteel daruurina sima sare ka fuushay ama tobog biyaho tacablici ku socon. waa erayo kooban, balse ma aha tan oo keliya ee abwaanadeennu had iyo goor si aada u qoto dheer ayay wax uga sheegaan iyagoo suugaanta isticmaalaya quruxda gobolkaasi Sanaag iyo ilihiisa kale ee dabiiciga. waxa ay taasu ka tarjumaysaa jawiga gobolkaasi Sanaag. beeyada haddaba waa dhaxal soo jireen ah oo dadkaasi iyagu beerta ee gobolkaasi Sanaag ku nool ay muddooyin fara badan ay iska soo dhexdhexlayeen oo qolaba qolo ay ku wareejinaysay amaba facba fac. haddaba geedka beeyada haddii aynu nimaadno waa geed mucjiso leh marka la eego meesha uu ka baxo. waxaa ilaahay geedkaasi uu ka beeraa dhagax dushii, dhagaxaasi ayaa xididkiisu uu ku jiraa oo uu ku kor baxaa. waa arrin aan ka hirgelin dhirta kale, amaba ay adag tahay in la arko geedo qaabkaasi oo kale u baxa, haddii ay jiraanna aada bay u yar yihiin. markan haddaba daawadayaal, bal aynu eegno dhirtii beeyada iyo qaar ka mid a dadka reer Sanaag ee ehelka u ah beeyada oo ka hadlaya bal beeyadaasi iyo sida ay u beertaan iyo qaababka ay uga shaqeeyaan. run ahaantii dhulka laagaa ayay ku taallaa wayna dhibaato badan tahay. rag badan baa ku baxay oo laagaga ka daatay
qaarna way ku jajabaan, qaarna wayba ku dhibtaa, sideeda banaanba. Marka waxa weeyaan ragga aad aragtay imanka saa u dhibaataysan ee masalan qoliga iyo magaabka bahalka leaa lagu shafaayo sitaa ragga ayaa ka shafeeya. Marka waxa weeyaan dayac badan bay ku mutaan, ama raashinkaa ka go'a, ama yaabis buu ku noqdaa, ama beeyadaba mararka qaarkood rooba la waayo way ka yaraysaa, ama maxay ahayto dhibaatooyin badan badan baa runtii kala kulma. Marka waxa weeyaan waxa la sameeya runtii markay dhaqaale kale ay waayaan, hadday adhi leeyihiin anaga yarbay xaraashtaan oo iibisadaan oo kun dul cunaan, dabeedna markaasa ha dhowto yacni, ama waxa weeyaan ninkii heli karaya dayn buu soo qaataa, dayn uu ku maalgeliya ayuu soo qaataa. Marka dayntaas waxaa laga yaabaa ama kaafta oo ay wuxuu yar magaraysa u yara tartaa, ama marka qaarkood magaranaysa faamiligii suba ubataa waxba tari weyn. Marka waxaa dhacda inta badan intay kusoo hadha markaa dayn ku gasha wallaahi wixii uu qaadanayay uu qaadanayay iyo wixii magaranaysaa uu ka soo gurayay ayaa mararka qaarkood istabooli waaya. Marka waxaa badata runtii inta badan daynta lagu yeesho ayaa badan. Marka sanadkan oo u dambeysa ahaantii marka la eego dayn fara badan baa loo raacay dadka. Marka dhibaatadaasaa bahashu leedahay waxa weeye qaar way ku dhaawacmayaan, qaar way ku dhaawacmayaan, sidaa haddaba arkaysay qaar uga dhaceen, imika kuwa hadda jafaysay uga dhaceen ayaa qaar ay ka dhacayaan oo ay uga dhacayaan. Markaasaa qaar shubuu jajabaya, qaarna ilaahay baa u sahlaayo oo iska magaranaysaa, dhaawac fudud bay noqonayaan. Waxaa daawooyin oo magaranaysaa markay buuraha joogaan ay helaan ma jiraan, dhulku waa dhul qorfaa weeya, baabuurkuna way ku yartaayo, waxa weeyaan dariinii baa xoodiri baan jirta oo waa dhulkaa dhulka magaranaysaa qorfaa. Marka dhibaato badan baa la kulantay iyagoo wadayaal. Waxaad imika arkaysaan beeyadii oo lasoo guray oo laga shaqaynayo amaba la habaynayo, waxaana markaasi shaqadeedu ay tahay mid aada u culus. Waxaa looga shaqeeyaa iyada oo dhulkaasi buuraha ah laga soo guraayo oo dadka ka shaqaynaya ay hawl aada u adag ay u galaan, ayaa haddana dib loo sii hagaajiyaa loona sii kala saaraa, isla markaasina loo xidhxidhaa oo jawaano loogu cabeeyaa. Waxaana ay beeyadani waxtar weyn wax u leedahay dhinaca dhaqaalaha, haddii xaddigeedu farabato, isla markaasina dhaqaale ahaan qudheeda aada looga shaqeeyo oo daryeelkeeda si aada looga shaqeeyo dhirta beeyada ee ay ka baxayso. balintaasi daawadayaal, haddii aynu ku dhaafno gobolkaasi Sanaag iyo gaar ahaan Beeyada oo aynu si gaar ah uga sheekeynaynay barnaamijkeena qubanaha TV-ga, daawadayaal bal markan aynu ku nasanno hees dabacsan codadkii Saare Axmed iyo Ilaahay ha u naxariistay Axmed Magaliban. Thank you.
Let me get it out.